عيالك ما ورستادو عيالك ما ورستها محي كو شيغين سو جيتنكا خلاف كان دعدوين كو هرية محكمة دو شرح عيالك وحي شيغين مدى قدومية فالكان هبينك إتو صدعين وحكو ورسي أفر لعبتك بشي بلاسي لو بري كو رأي إن هوي يو أبتي وحيدين أبتي وحق عالتو كويستي باشان دينا دو عرفستاد قولو لغسو عبوفيو إيه جان سيگر كورو بحالكو شيداي مرة إيدو كو أدينا جان سيگر كساسو أدينا iyo hooyo ku soo aragtay barna u dhilayay waa guwa guriga dhan waa falkan tuu soo dhacay laba maalmo ka hor ah okay een ugu dambeyntii aan fataax buuro waxa tahay baaraha soo baaray kiiskan loo haysto eedaysane sayid cali ee ahaa dilka marxuum madluul allah uu naxariisto iyo dhaawaca cimaar conclusionka waxaad ku sheegtay inaad falkaas soo baartay oo aad natiijo ku sheegtay nuxurkan waxaa kuu soo baxay khibraddaada iyo practically waxaa aragtay maxkamadda u sharax waxa ii soo baxay adigoo ka bilaabayaan maxkamadda mas okay waxaa ii soo baxay kiiska markaan baaray in ninkan xoogaa masiir uu galay uu saandarka masiirsan yahay waxa kaloo jirta wiil walaalkeeda maxkamad walaalkeeda in maalin guri habeen guri uu yimid xilli fiidkii tahay cishii meelahaas oo kale uu taleefan usoo suubinaya gabadh yar maxkamad ay dhashay oo ninkaas xitaa mar uu ka maseenaa ninkan muxuu yahay guri aan ku balmisay waxyaalahaasi ugu dambeyn maxkamadda waxaa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo hal meel ka wada shaqeyn jireen airborka aadan cadde qayb gaar ahaan ayada waxay ka shaqeyn jirtay asiga laba qayb ay ahayen marka dambe qaybtisa loo soo bedelay saa codsada omayna kulleysu baaris ugu sameeyey gabadha wadaba galo kulimi waa nin masiir hayay ayada waxay joogtay qaybta localka localka ay marka hore isku barteen meesha meesha isku guursadeen alumnium waa barnaamij masiri waa ikhilaaf yar oo dhex gala arintooda okay waxa ku soo baxay masiri mise khilaaf caadiya buu ahaa khilaafka caalamiga waxa taasuu sabab leeyahay macnaha maxkamadda maasan tahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah